malinkoa maska hadid dunido malasan mouchada hida maska hadid dunido malasan mouchada hida kala mirtay e macnaysay maarki qarsoola assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhawaada ardayay waxaanu ku jirnay cutubkii analyzing geometry grade kuna waxa ay form 3 lesson kan waa lesson 9 3.4 ka waxaanu eegaynaa parabola labaynu eegaynaa form 2 gi ya form 1 ki ya 8 ki waxaanu soo qaadan jirnay quadratic equation quadratic equation ku graph ka ay sameeyaan ayaa loo oran jiray maxay parabola loo oran jiray amba waxaan oranaynaa quadratic function ku graph ka ay sameeyaan waxa loo yaqaan parabola loo yaqaan haddaba eega parabola waa pointis mas point kasto aynu istaagno masafa isku mid ah ay u jiraan point loo yaqaan focus point iyo line loo yaqaan directrix loo yaqaan haddaba eega sawir ahaan si rafayn u sawirnay waa halkan laga bilaabay ilaa halka masafadaasi dharar ahaan waxay leegtahay pointkan laga bilaabay ilaa directrixku inta ay isku jiraan labada line markaas way isleegayeen point kasto aynu istaagno markaas ay noqonaynaa graph-kan waxa uu yahay waa parabola haddaba iga parabola markuu form-kan u yahay waxa loo yaqaan halka waxa loo yaqaan vertex halka uu ka leexanayo waxa loo yaqaan vertex baa loo yaqaan waxa jira wax loo yaqaan axis of parabola axis-ka parabolaha waa ka broken kind ka dhignay ka inta la soo qaaday ayaa vertex-kiisa origin-ka markaas lagu qabtay origin-ka marka lagu qabto dhinacay buu furan yahay dhinaca markaas right-ka ayuu furan yahay okay right-ka ayuu furan yahay open to right dhinaca midig buu furan yahay haddii dhinaca midig uu furan yahay isleegtiisu waxay noqonaysaa y square inoo la mid ah 4px y square inoo la mid ah 4px haddaba b daasaynu sharaxaad ku sameynaynaa b-du waxay tahay distance-ka ay isku jiraan focus-ka iyo direction iyo vertex-ku halkana waxa weeyaan waa focus-ki halkana waa maxay waa vertex-ki vertex-ka iyo focus-ku inta ay isku jiraan ayaa loo yaqaan b loo yaqaan halkan laga bilaabay ilaa halkaasii haday 3 units ay isku jiraan b deeni waxa ay tahay maxay 3 haddana vertex-ka iyo directrix-ka line-ka waxa loo yaqaan directrix waa vertex-ka iyo directrix-ku distance-ka isku jiraan ayaa loo yaqaan maxay b markaas loo yaqaan halkan laga bilaabay la halkaasii 3 units hadii ay tahay waxaan oranaynaa b da waxa ay tahay 3 hadaba parabola oo u furan dhinaca midigta isleegtiisu waxay tahay y square inoo la mid ah 4px bal hadii ay tusaale hadii la yiraahdo kan baa la sawiray markaas halka coordinates-ka waxa lagu qoray 4.3.3 markaas 0 raadi baa la yiri equation-ka parabola raadi baa la yiri eegu firso 3-gana waxa uu sheegayaa waa vertex-ka laga bilaabay ilaa vertex-ka origin-ka ayuu dhacayay vertex-ka ilaa focus-ka waxa isku jiraan 3 units b-deeni baa noqotay baynu oranaynaa 3 marka dhinacay buu furan yahay dhinaca midig buu furan yahay haddii dhinaca midig uu furan yahay isleegtiisu waa intan waa inaynu xafidnaa y square waxay la mid tahay 4p markaas eegas haye halka b-da maxaa ku bedelanaynaa 3 baynu ku bedelanaynaa 4 times 3 maxaa ka soo baxa 12 markaas eegas marka isleegtiisu waxa ay tahay y square waxay noola mid tahay 12 markaas eegas waxa weeyaan equation-ka parabolahan iyadoo p-d markaas number imika loo qaatay oo la yiri waa 3.0 kana eegu fiirso waa parabolihii oo vertex-kiisu origin-ka u dhacay kama baxayno origin-ka u dhacay laakiin u furan dhinaca bidix u furan isleegtiisu maxay noqonaysaa waa y square inoo la mid ah y square waxay noola mid tahay -4px haddaba b-du maxay tahay waa vertex-ka iyo focus-ku intay isku jiraan amba waxaan odhanaynaa vertex-ka iyo directrix-ku intay isku jiraan ayaa ah b haddaba haddii kan layna siiyo oo la yidhaahdo equation-ka parabolahan raadi okay maxay noqonaysaa haddii point-kaasi uu noqdo -3 -2 markaasi 0
taamacnaygu ay tahay vertigiska iyo focuska waxay isku jiraan two unities amba vertigiska iyo directrixka waxay isku jiraan maxay two unities waxaan oranaynaa bidi waxay la mid tahay two parabolu dhinacay buu jeedaa dhinaca bidix buu jeedaa islectisu maxay tahay y square na la mid ah minus 4 p megas haye bidi maxay noqotay two two baa layna siiyay two ga soo qaado waa minus 4 baan ku dhufanaynaa two waa minus 8 megas therefore waxaan oranaynaa parabolahan equation kiisu waxa ay noqotay waa bida markaynu bedelnay y square inoo la mid ah minus 8 okay agas haddana halkan eeg halkan waxa weyn waa originkii weeyey halkan waa maxay originkii weeyey parabolahan dhinacay buu furan yahay dhinaca sare ayuu furan yahay hadduu dhinaca sare uu furan yahay waxa weyaan islectisu maxay noqonaysaa waa agas square inoo la mid ah 4py 4py example baynu soo qaadanay haddii inta kan la sawiro focuska coordinateskeega layna siiyo oo la yidhaahdo waa 0 koma markaasi 5 bideeni maxay noqotay waxa ay tahay markaasi 5 weeye marka bd is equal to 5 islecta maxaa islectisu qaabkeeba u qornayd kor buu jeedaa soo maa waa x square inoo la mid ah 4py haddaba halka b waxaan ku bedelanaynaa 5 baan ku bedelanaynaa 4 times 5 waa 20 markaasi y kan eegu fiirso waa parabolihii oo u furan dhinaca markaasi hoose islectisu maxay noqonaysaa x square inoo la mid ah 4py okay minus 4py halkaasi waa minus 4py halkaasi waxay tahay minus x square waxay inoo la mid tahay minus 4py eegu fiirso halkan laga bilaabo ilaa halkaas waxay isku jiraan okay 3 hadday isku jiraan vertigiska ilaa focusku hadday isku jiraan 3 unities oo halkaa laynoo bedelo la yidhaahdo waa 0, -3 bidan waa distance waa vertigiska iyo focusku intay isku jiraan amba vertigiska iyo directrixku intay isku jiraan bidan waxay noqonaysaa 3 marka dhinaceebu u furan yahay dhinaca hoose u furan yahay qaacidada baa soo qaadanaynaa agas square waxay noola mid tahay minus 4py okay bidi maxaan ku bedelanaynaa 3 baan ku bedelanaynaa okay labada markaan isku dhufano waxa waya minus 4 times 3 minus 4 times 3 maxaa ka soo baxa minus 12 okay y qaybta ayagu fiirso waxaan haysanaa afar equation ba afar formula aynu haysanaa afar formula ayaynu haysanaa waxa weeyaan parabolihii oo vertigiskiisa u dhacay centerka u dhacay amba originka u dhacay waxa weeyaan vertigiskiisa halkee u dhacay originka ay u dhacay dhinaceeb u furay dhinaca midig islectisu tan weeyey parabolihii vertigiskiisa halkee u dhacay originka dhinaceeb u furan yahay dhinaca bidixda islectisu tan weeyey waa y square inoo la mid ah minus 4 b agas iminkana parabolihii waxa uu dhacay centerkii ayuu dhacay center parabolihii vertigiskiisii baa dhacay originka dhinaceebu u jeedaa dhinaca sare ayuu jeedaa islectisu sidan weeye agas square waxay noqon tahay 4 py parabolaha vertigiskiisii waxa uu dhacay originka dhinaceebu u jeedaa dhinaca hoose ayuu jeedaa waa agas square waxay noola mid noqonaysaa marka minus 4 py qaybtan hadaba eega waa translation of axis okay of axis hadaba axisku waxa weeyaan naqlin baa lagu sameynayaa eeg waxa weeyaan ka waxa loo yaqaanaa waa axiskii parabolaha axiska parabolaha ayaa dhaqaajin lagu sameynayaa iminka axiskii parabolu waxa uu dul yaalaa dhidibka agas axiska haddii dhaqaajin lagu sameeyo waxaanu ka soo qaad waxa iraacayo kale okay formkan iminka kan oo kale axiskii parabolu halkan buu marayaa dhaqaajin baan ku sameeyey waan qabtay okay waan qabtay halkan baan ka kaxeeyey waan qabtay halkaasaan dhigay formkan buu markaasi uu noqonayaa formka ayuu noqonayaa marka islectisii oo habkan ahayd iminka way isbedelaysaa waxay isku bedelaysaa hanaankan bay isku bedelaysaa if hadii the vertigiska of parabolaha is uu noqdo the point coordinateskeegu uu sidan u yahay waa h comma k original equationkii formkan ahay y square waxay noola mid tahay 4 px becomes waxay noqonaysaa y minus k y-da waxaa laga jarayaa k-da laga jarayaa h-tana waxaa laga jarayaa maxay x-taa laga jarayaa
marka waxa noqonaysa y minus k the whole power 2 in all mid a 4p the whole times x minus h afar formula ayaynu haysanay okay halkan hadana maxaa ka sameysmaya afar kala ayaa ka sameysmaya tan oo a original key okay axis ki parabola ayaa dhaqaajin ugu sameeyay isagoo u furan dhinaca midigta islegtiisu sidan bay noqonaysa y minus k the whole power 2 in all mid a 4p the whole times x minus h similarly sida hadaba waxa lamid ah isagoo dhinaca bidix u furan waxa weeyaan isagoo dhinaca bidix u furan ayaa dhaqaajin lagu sameeyay islegtiisu sidee bay noqonaysa waxay noqonaysa y minus k the whole power 2 waxay noola mid noqonaysa minus 4p the whole power times x minus h hadana markan isagoo kor u furan ayaa axis key parabola dhaqaajin lagu sameeyay aba dhinacan u dhaqaaji aba dhinacan u dhaqaaji inta dhinacan u qaaso kor markaas u qaad islegtiisu maxay noqonaysa tan waa tii asalkii waa x square waxay la mid tahay 4py okay becomes waxay noqonaysa x minus h the whole power 2 in all mid 4p the whole times y minus k hadana markaan hoos u furayay axis key parabola inta la qabtay ayaa dhaqaajin lagu sameeyay ama dhinacan u dhaqaajiyo ama dhinaca u dhaqaajiyo islegtiyo formuladiyo tan ah x square in all mid a minus 4py x square in all mid a minus 4py becomes waxay noqonaysa oo marka dhaqaajin lagu sameeyay x minus h the whole power 2 in all mid a minus 4p the whole times y minus k example kana aan eegno one example example number 1 find the equation of parabola equation is ka parabola ha waxaan soo marnay 4 iyo 4 sideedaba waa laga raba waa afar formula oo center vertex-ku marka uu dhaco origin-ka haddana afar kala sameysmayay waa vertex-ku marka uu ka dhaqaaqo center-ka and find the equation of parabola whose focus focus-kiisu waa la ino sheegay waa 5,3 and it is directrix directrix-kuna waxa uu marayaa egsalka ay tahay minus 1 intaan isleegno marka kobad waxaan sameynaynaa okay focus kan sameynayna waa yahay coordinates ka focus ku maxay yahay waa 5,3 1 2 3 4 5 okay 1 2 3 okay this is the focus coordinates kiisu maxuu yahay waa 5,3 hadana eego fiirso and it is directrix parabola ha directrix kiisu waxa uu marayaa egsalka ay tahay minus 1 egsalkan bay tahay minus 1 waa directrix ki yaani directrix ku waa vertical line okay jiidaya dhidibka egs axis ka waa marka parabola u furan yahay dhinaca midig ama dhinaca bidix hadana directrix ku waa mid jiidaya dhidibka y axis ka waa marka parabola u furan yahay dhinaca sare amba dhinaca hoose okay kana waxa weeyahay maxay waa directrix-ki directrix-ku waxa uu marayaa egsalka ay tahay minus 1 u fiirsa hadaba waxa weeyaan vertex-ki waxaan raadinaynaa hadaba parabola halkee buu dhacayaa waxa uu dhacayaa labadan dhexdooda horta waxaan sameynaynaa marka koobaad waa axis-ki parabola okay axis-ki parabola waxa uu marayaa waa 3 1 2 3 okay 3 this is the axis of parabola 1 2 3 4 5 okay waa focus key way halkaas focus key waa 5,3 okay halkan ayagu fiirso point ka laga bilaabo hadaba directrix ku halkan buu maray ilaa halkaas ay mise unit bay isku jiraan halkan laga bilaabo waa x illa halkaas waa maxay 5 units 1 kan unit halkan unitna ku dar waa 6 units 6 units bartan kogu maxay noqonaya waa 6 baan u qaybinaynaa 2 in all mid 3 okay 1 unit waynu haysanaa halkan laga bilow ilaa halkaas 1 unit laba unit oo kale ayaynu ku dareynaa 1 2 okay ka halka weey kaasi waxa weeyaa waa vertex-ki hadaba vertex-kaasi
dhidibka x axiska halkee ayuu kaga toosan yahay tuubu kaga toosan yahay dhidibka y axiska halkee buu kaga toosan yahay waa v di waxa weeyaan 3 waa 2.3 parabolic dhinac buu jeedaa mar walba dhinaca focusku uu yahay parabolic baan sawirayna okay focuski halka markaa ino sameeyno si aan equation ka parabola aan u helno waxaan la soo baxayna b di baan la soo baxayna okay b di maxay ahay bidu waa distance-ka u dhaxaysa vertex-ka iyo focus-ka u dhaxeeya hadaba vertex-ki iyo halkan ah focus-ka imisa unit buu jiraa vertex-ki halkan vertex-ku agasta halkay buu toosan yahay okay tuubu ku toosan yahay focus-kuna bidibka y x-axis-ka halkay buu toosan yahay waxa uu ku toosan yahay 5 halkan laga bilaabay halkaas aa 2 ah hadana halkan laga bilaabay halkaas aa 5 ah halkan laga bilaabay ilaa halkan ma heli karnaa ha waa 5 minus 2 oo inoola mid ah 3 halkan laga bilaabo ilaa halkaas waxay isku jiraan maxay 3 units bay isku jiraan halkan laga bilaabo ilaa halkaas waxay isku jiraan maxay 3 units marka b deeni waa maxay waa 3 okay sideedii formula ayaynu xasuusanahay sideedii formula waa xasuusanahay eeg waxa weeyaan vertex-ki parabola-hu origin kama dhicin dhaqaaq buu sameeyay dhinacee buu u furan yahayna dhinaca midig buu u furan yahay marka select formula-di maxay ahayd waxay ahayd y square waxa ay la mid tahay 4b okay y minus k the whole power 2 waxa ay noola mid tahay waa 4 times b times x minus h waa formula-di okay kadib maxaan ku bedelayaa okay waa kuwan vertex-ki waa v vertex-ki v okay 2.3 2-gaasi waa maxay waa hta 3-gana waa maxay waa kadi weeye waxaan odhanaynaa y minus kada maxaan ku bedelnaa waxaan ku bedelanaynaa 3 the whole power 2 inoola mid ah 4 times b b-da maxaan ku bedelnaa 3 baan ku bedelanaynaa times x minus hta-na maxaan ku bedelanaynaa 2 okay waa y minus 3 the whole power 2 inoola mid ah labadan isku dhufo waxa weyn waa 2 alif times x minus 2 okay therefore the equation of the parabola the equation of the parabola is waxa ay tahay y minus 3 the whole power 2 inoola mid ah 2 alif the whole times x minus 2 examplekeenna exercisekeenna waxaad exerciskuna waa page 185 kasoo diyaari casharkeennu halkaa ku joogo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh